وفتيغ هو جامعه مدحبين كوحيغان كاهنا وزير كحفيز كهرمانيسة مغالوي كردسماهي ورشده مدنة عبد الحكيم عقال عمر ويكوهيريان وزير كحفيز كقناعسي قاديد كمدنة خادر عبد اسماعيل وزير كحيغان كحفيز كغربجوك مدنة عبد الخليف دومبي ايا سيهر سرع لوغو سودو ويه مغالة تورنتو يدلك كندا وحينا كل الله يشان جاليد ديگان كصومالي يتوب بيكسو جيدا كو دقان تورنتو ينا وحيغيدا مدحوينة كوحيغينك دولد ديگان كصومالي يتوب بمدان عبد الحكيم عقال عمر وقرب جوكتن وقام مهاد عليا سيدا بلارن اي وفتيغا نوسو دوويين ايا واحو قوو بحي حالد ديگان كصومالي دو كسوغن يحي ايدان كهورمر كنبدقليا دي مامول كصوبان ساقو شاقي مدحوينة كوحيغينكو ان حكومة ديگان كصومالي دو شان تيسان اي وقودن بيسي اقول الله قو ديرسيدا كسو يسيد نعيا دا ديگه دا اساسيگا كابياشا دغالا iyo guud ahaan in isbeddel dhab ah laga keeno wax ka bedelida nolosha shacabka deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya mudane Cabdi Xakiin Ciigaal Cumar madaxweyne ku xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka dhismaha ee warshadaha dawladda deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya waxa uu inta ku daray in horumarka lagu dirsaday deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya aanu hirgelin hadii ay ka qayb qaadan qurbajoogta deegaanka u dhalatay ee dacalada dulida ku dhaqan iyo shacabka gudaha deegaanka ku noolba wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka dawladda deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya mudane Khadar Cabdi Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay in qurba joogta deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya ay saameyn weyn ku lahayeen horumarka deegaanka ka socda isla markaana looga baahan yahay qurba joogta ku dhaqan Kanada inay sii xoojiyaan ka qaybgalka horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee deegaanka Soomaalida ka socda dhankooda qurba joogta deegaanka Soomaalida oo aad u bogaaday horumarka deegaanka Soomaalida ee xukuumadu ka wada ayaa waxay ballan qaadeen inay heli iyo hoba la garab joogan sidii xukuumadda deegaanka ugu guuleysan lahayd qorshayaasha ay u tala gashay in lagu baxnaaniyo shacabka deegaanka bacuuka su'aashan Umar aad buu maansan yahay in badan website ka uu ku qoro iyadoo oraal way soo gaaraysaa arintaas oo yaa rasaasteen sax aad baa u maansan tahay waana nasiib baan u helay inaan is aragno maanta halkan aad su'aashi aad qoraysay aad halkan igu weydiiso aad baa u maansan tahay waxa weeyaan arinta dhulka xaalad dheer bay soo martay haddana caawa haydi ka warantii ilaahdo haddana caawa nee bilaabo waxaan fadhiyeynaa halkan saacad aad u badan marka xaqiiqda idin sheego haddana caawa nee bilowday ilaahdo macnaha halkii la soo maray halka maanta la gaaray halkay arrin taagan tahay dadku inta badan waxaa suuragal inay baraarugeen marka la leeyahay dhulba waxaan fari qaadatay dhulba la qaatay halka qodob halka markay maraysa oo dadku inta badan ba ay maqashay dadku laakiin xaaladdu meel fog bay ka imaatay nima maalika uu joogo wixii uu qaban karay uu qabanayay ragii anagana goorey waxay qaban karayeen oo dadaal oo halgana bay qabteen nima wuxuu samayn karay uu samaynay wax la kala qaateena ma jiro maanta nolosha ay ku jiraan baa ka fiican nolosha ay ku jireen dadka halkaa ku nool saddexda magaalo cadeyti iyo cundhafiya garmalu kolley nin halkan arkay idinkuma jire anigu intaba waan tagay waan seexday waan ku noolaa waan fadhiyey dadkaan la fadhiistay dadkaan isla fadhinay bil baan fadhiyey mar saddexda magaalo oon mid iyo toban isha seexanayn markaan dadka wada tashiga la sameynay go-aanadii dowladda aan kala tashanaynay odayaashaan gaaro la tashanay dhalinyaradan gaaro la tashanay hooyooyinkan gaaro la tashanay xaaladii ay ku jireen iyo xaaladda dowladdu u wataan isbarbar dhignay waa wax la isku raacay shacabkii halkaa ku noolaa dowladdii federaalka iyo dowladdii deegaanka guud ahaanba macnaha dadka gobolka uu ka soo jeeda maayna dadka soomaaliyeed iyo dadka gobol geebi ahaanba inta la isla dayay la isku raacay bay noqoto dambaynti oo maxaa u dana ummaddaas ma aha siyaasigu sidaa u dhigayo amba aniga sii dana ma aha laakiin dadka halkaa ku nool xaalad nolosha ay ku jireen haddaad ogtihiin maanta wax wanaagsan in loo qabtay baa la wada qirilaa dadka halkaa ku nool iyo maays wadada ninkii maray baa maray isjiidka ciyaalka la jiray iyagoo caagad yar biyo noo shabalo la taagay waxaa ka mamnuuca 20 sano in ceel laga qodo waxaa ka mamnuuca 20 sano wixii ka horeeyada dawladdu waxba kama qabanaynin 20 ka sano ee nidaamkan hadda jir ka jiro mamnuuc buu ka ahaa in iskuul laga dhiso waxaa ka mamnuuca in caafimaad laga sameeyo iska daa clinic lagama sameyn karo clinic yar ee first aid ka lagu sameeyo lagama sameeyo mamnuuc baa 20 sano
labatan sano kadib wax dadkii halka ku noola dan oo ah markii aan aragnay nagasta ka qiimeynay inaan u qaadno iyagu u geyno anagu uun maaha anigu abadir dhabaan ku noolahay halka aan shaqada u joogina waa jigjiga go-aan aniga laygu dhaqay inaan ku noolay inaan hataan qaado ma noqonayso go-aanka intaan qaadnay oon ummaddii ula dhaadhacnay oo la wada tashaday oo la isweydiiyey yaa la isla qaatay maantana biyihii bay haystaan dowladda federaalka wafdi ka socday intuu yimiday baa caafimaadka gaabka ka jira waxbarashada gaabka ka jirta waayo waa dad labaatan sano waxbeeni dowladda etoobiya oo dhan saddexdaa magaalo indhahaygii iyo awood iyo hanti waxay haysatay in la geliya la isla qaatay shirkaad maqasheen ee awaash lagu kala saxeexanayay nidaamkii loo dhaqi lahaa saddexdaa magaalo waxaa joogay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka etoobiya aniga madaxweynihii iyo wafdi dhan waxaa liiyo haddaad doontaana dadkii gobolka ka soo jeeday oo dhan wixii mas-uul uun qaadayay mas-uul uun ahaa gobolaa jooga degmaha jooga oo madaxweynuhunana hogaaminaya geeligay baa awaash baa joogay dhan kastaan ka istaagnay hooyada halkaa u nool wixii u dan ahaa baan u qaadnay ilmaha halkaa u nool ku nool biyi iyo waxbarasho iyo caafimaad siduu u heli lahaa baan u qaadnay dhul la iibiyey iyo dhul la qaatay ma jiro maanta waxay ku nool yihiin nolol fiican oo bilow waa u bilaabatay waxay maanta ka baabu waxay dhisan karaan labaatan sano guri lagama dhisiy saddexdaa magaalo hadday cid maqashay jirto labaatan sano ilmihii dhashay aqalkii hooyadiibu aqalkii hooyadiibu dhex seexda haddii uu guursado aqalkiibu la seexanay ay wada seexdaan aabihii hooyadii caruurta halkaasaa lawada la deganaa magaalada cundhufe la yidhaahdo maalinkii aan go-aankan qaadanay ay dowladdu fasaxday konton guri baa lagu dhisay maalin gelinkii waayo dad baa isdul fadhiyey waayo masiidii baan ku daynaa mise dhibaatada waan ka dulqaadnaa arrintaa weyn arrintaan dowladda federaalka iyo annagu iyo deegaanka soomaalida iyo madaxweynuhu xoogaa la saaray dadkuna maanta weliga awaash la yidhahdeen maqasheen ka mamnuuc baa ahayn kama cadeeyay labaatankaasana maalinkii awaashirku ka dhacay ee nidhi waanu qaadnay dadka iyagoona qaata arrintiina aan isla qaadanno sida iskaga noolaada ta kale maamul canfareed oo maamulaya ma jirto iyagaa ismaamulaya iskuulka loo dhisayaa soomaali bay ku baran maxkamadda maxkamad iyaga ah dadka halkaa ku nool oo wax bartay amba looga soo qaada dirdhab ayaa maxkamada noqonaya booliska iyagaa laga qorayaa waxaa adiin sheegay oo dhan waddanka macnaha waxa sheekada way dheeraan waxaan liilahay maamul kama jirin maxkamad kama jirin waxba kama jirin waxaa laydinka dhigay iniga in maaragta soomaalida laga xukumayey amba shiniila laga xukumayay amba dirdhaba dirdhabana lagama xukumayn shiniilana lagama xukumayn dhoka cidba maxkumin dadka markii la doono waa la xidhayay adsaaba la geynayay si aliya sidii la doonay arrintu dhacaysa laakiin maanta haddii neef xoolaayaga laga qaado ciidamadii shalay ay dhibaatadu dhex taalleen ayaa doonaya soo qaadaya baabuurtoodii kusoo raraan gurigooga lagu keena laga bilaaba maalinkiina wiilyar dabadeed ma dhiban colaadii way istaagtay waayo canfarayna halkaa kama dhaqaaq kartid ciisona halkaa kama dhaqaaq kartid bal adna xoolahaaga hayso bartaada daaq adna xoolahaaga hayso bartaada daaq adna iskuulkaaga halkaa ku hel adna iskuulkaaga halkaa ku hel adna caafimaadkaaga halkaa ku hel adna halkaa ku hel wixii aad u baahnay dee dowladda etoobiyana ha idinka wada dhaxayso taa wax ka duwan ciddii keeni lahay ma garan waa fursad aad iyo aad iyo aad qaali u ah oo anagu maanta intayadii nasiibka kusoo beegay ee arrintaas dowladda qaadatay ee la fulisay ee dadkii u fulisay aan isleenahay taariikh wanaagsan baad ku galaysaan dadkiinina wax wanaagsan baad u qabatay laakiin dadka inta badan hadda maalmihii horreysay maahayna haddaad diraba la hadashaan waddanka oo dhan haddaad la hadashaan haddaad ugaaska la hadashaan waa arrin laysku raacsan yahay in arrintaasi wax la moodayay dhibaato oo wanaag noqday ay noqotay waa laysku raacay arrintaas kolka hore laakiin waa lanaga horiyay wax suuragala bilowga inaan lagula arkin laakiin hadda waan isla wada aragnay idinkana arrintu sidii bay weli nii tahay way idiin diin tahay dhul baa la qaatay dhul baa canfar lagu daray bay idiin taagan tahay laakiin xaalku ka duwan yahay qofka arkay dadka dhibaatada haysatay wuxuu odhani war meel dadkan ay ku noolaadaan ha la geeyo odhan lahaada ha la raro oo meel ay nolol uun ku helaan ha la geeyaad odhan lahayd haddaad arki lahayd haddii aad dadkiisa xaaladaa ku jiray biyi iyo baad iyo maamulkoogii ay u madax bannaan yihiin miisaaniyadoodii u madax bannaanyay aad u heshid waa alxamdulilah shirka awaash ka dhacayay maalinkii aan go-aankan dabayaaqada laysla qaadanayay canfari laba jeer bay shirka ka baxday haddaad cid ay maqashay idin ku jirto mooye laba jeer bay ka baxday ninbaa nin oday canfara maahay maalinkii
مكي شركة لو سعرية تمانتين سمعنا ما بربري لابا دا نسكو صوى نقنا لابا دي بحندنا بربري أفرتي قلبنا نسكو صوى نقنا وحا وانتا جرلا بربري وحايا هاي وحايا متاقنا حالا يغا كحيا دوك حال كاسي يغا كحيا دولة دي توبية إيا دولة إيا ديغان كسوامالي دوبا عرنتيس كاشان كفرشان عيلا كحينا بچرتو إيا غالي إيا غا كن نولان عفماك يا بي يا بي دولة وسين بوان كالك لغي شيء وقابو وحقا صونا ما هنا تي في غي توبية لغا خيين سواء حماري على خيين إسابة الصومالي أنا إيا تي في تي في غا صومالي لغا خيين وحقا صونا أو هرطا إذا كبا إحنا ما قيين حقي كلاقا صونا مجيو ولو كلاقا أضيبا ما هم هو حويني مع النقي يمد حويني دي كبيرات يبقى نقو فرجينا الشرك لا فرجيو ما هم هو حويني لبا عرموت النقي يعني ما كان ولا الله يبقى دكري وين دحتها ليه وين نوهي dad way naga la jiray buuri way jirtay oo rag badan bay naga qabaan buu dhul way naga qaateen oo hadaba way haystaan oo way qabaan buu dadka halkan fadhiyeen buuri shirki dhaxeen maanta waxa la go'aaminaya wixii jeebkii lagu ku jiray ugu daran taas aad go'aamiseen buuri maanta taas ayaa go'aanka gaadheen Ethiopia dowlad Ethiopia iyo way fadhiyeen dowladda Afarta dowladda Soomaalida waa la kiyaa iyo dawladda federaalka oo ra'iisul wasaaraha kaliya ka maqayay magaalooyin badan baa dhul lagu tartaray saddex magaalo ka maaraytaanay culays ka culays badnayd oo dawladda Itoobiya isku wada tagtay oo saddexda ahayn ma jirin magaalooyin dhan oo leeg dar dhaba ayaa meel kale la raaciyay oo xaggan inta laga jaray waayo wadan ahaan waa hal wadan wadankii waa Itoobiya waa Itoobiya khaas laakiin deegaanada waa isla raaciyay saddexdan magaalo sida la isku tagay laakiin la isku guma tagay dawladda Itoobiya isku wada timid labaatan sano jiitantay oo dhibaato dadkii ba koos inta ku baabay dawladda Itoobiya xal loo helay tiri dadkii guud ahaan waxaan hadalka ay ku soo koobay wixii gaar gaar ah dhaw gaal ay weydiinay la weydiyo laakiin picture kale rabay inaan ka sii wax weer dadkaasi nolol inay u bilaabato inay ogaataan dadkaasi maanta inay xor yihiin shalay hadaa moodaysay inuu dhulka ayagu lahayn maanta ay leeyihiin maanta la leeyahay iyaga leh iyaga maamuli oo Soomaaliya ku bartaan al Soomaali iyo afhanfar laga yeeliyo maanta dadka halka ku nool afxamaar iyo afhanfari iyo af Soomaali midna ma hayn hadii la idinku yidhaahdo xar bay ahayn oo dhul bay haysteen bee baa la nin sheegay nin cadayti magaalada yidhaahdaan tigaanow nin baa maxayad ku haysta isagoo halka degan waxaa ka dumay meesha farxalka sharikaan yarbo afar qori taagay waxba saawad u dhigay to baabad yarbo ku xiray afartii qori baa tuntay waqti waqti yar ka mid ah afartii qori baa afar qori cusub soo koosto hataa kid buu ma taay kirtid baa buu waa farxalkii iga dumay ma dib u dhisay oo cusub ma dhisay kolba hadaan qori cusub taagayso oo cusub yahay laba taay karo waayo go'aan waxa la yaalay meesha guri cusub laga ma dhisi karo kolka waxay faray maraysay farxal maxaa maray inda guri ma la dhisi karo maantana guryaha waxay dhisan karaan dabaq bay dhisan karaan heshiiskan ugu darnay aan Itoobiya la heshiinay inay dabaq dhisan karaan inay hanti abuurtaan inay dhulka iyaga lala degi karin iyagu leeyihiin inay dhankay doonaan guuri karaan ma guuri karin xagga afarta haday guuraan waa soo celin jiray inay dhankay doonaan guuri karaan wixii dhan waa la ogolaaday maxaa ka rabaa kolkaad inay inagu xuquuqda u qaadno dhul baa la saxeexay waad maqasheen cidda saxeexa ku dooday waa aniga madaxweynaha maba ogolayn cid kale in la saxeexo canfartii in la saxeexo waxaa la moodayaa in dhul canfar loo saxeexo canfartii in la saxeexo ma ogolayn arrintan saddex jeer shirku wuxuu burburay waa saxeex darteed ma waxaa laga saxeexay bay leedahay ciise ka kor wuxuu iga qaatay haddii loo saxeexo khalas dawladda waxayna maalinka canfartu wada ma jirin inta hadhayna ugu daran nimankii diriray wax kasta yiraahdeen soddon oday baa joogtay oo ciise oo laga keenay toban oday cadeeyti toban odayna cundhufo toban odayna gedhmalu laga keenay baa joogtay maalinkaas idaacadahay ka hadlay inaad aragtay mooyaan laakiin kolka hore dadku fikirka cumarinkay weydiiyeen bay haysteen intiina badan halkan fadhidan aad haysataan bay haysteen annaga waa lagu dhibaatay in gaadhay wax kastaa lana yidhi laakiin mas-uuliyad markaad hayso waxaa lagu leeyahay maysa waxa dadkaaga oo dhan aad qaadi wixaas leedahay waa oodan baad qaadi sidaa daraaddeed arrinta aan u qaadnay dadka annagu waa taas inaad ogaataan weeyaan arrinta dhulku waa sidaa dhul la qaatay
يدوم خلين ميد نما جرتو ام تكره اريكا غوبالكا ديغان سوماليدا هورمر باكا سودا لكن غوبالكا ان سيتي ان اريير بانسلين هاي سواشا هاي غوبالكا سيتي waxa weeyaan sagaalka gobol gobolada ugu horumarsan gobolka city waxyaabo badan buuxitaa gobolada opportunity way isoo kaga horreeyay ba jir xaqada ma ka qabadaan deegaanka Soomaalida aan meel aan ka soo shaqeeyay jir gudoomiyaha degmada gudiban aan jir maraha qabidaha qorxi waan joogay xaga infrastructure ka marka liidaado maadaama ay dirabo u dhaway wax badan bay ka faa'iiday telefoonku haddu gaaray gobolada kale dad badan su'aashaas anigu waan yaabay marka dad badan ay weydiiyeen waxa dad badan aaminsan yihiin in maaragtaanay gobolka dhan la iska dhigay iyo arin ahaynkaas madaxweynuhu maanta hadduu joogi lahaa wax kale uu oran lahay networkiga waa ka nimanka ninkani waa reebo raxay waa qabidahagu ha de networkiga hadda qabidahariya la taagay shilina la goormu ka jiray maanta banka aad maqasheen ee gobolka city oo dhan haddaad mobile meel la istaagto meel unan ka dhacay ma jirto dad aamintaani haddii kala tuulo aan layd lahaynina ma jirto tuulo magaalooyinka iska daa waaweyn dhagaali ashciy afdamiya qabri dahara weli la gelinin oo magaalo weyn ah haddaan la arag waa magaalo weyn laakiin layd ma laha maanta sooma male goday soomaad maqal goday baa la sii daynaya toddobaadkan shinnilana dee anuguba dowlad arday baana waqtigii kooraan kala gashay maa maxay horumarka aan haddaba sheegaynaa ma kala horeeyaan mise ma kala horeeyaan biyaha marka la yidhaahdo saddexdii sane ugu dambeeyey biyaha la qodayana hadda sheegay waxaa gobolka city keliya laga qoday 300 oo ceel ka badan oo riig ah ceelasha dhaadheer ceelasha daadaneed aragteen oo dhan waa hadhagaala agteeda waa magaalo harawa la yidhaahdo agteeda mashaariicda ugu waaweyn ee deegaanka Soomaalida ka socota gobolka City way ka socotaa marina hadaan daawateen mar aaniyo madaxweynaha isla soconay meel biyo baxeen ilaa ka soo bilowday socdaal 400 km square ayaa every 5 km ay baadiyo iyo xoolo ka cabi karaan oo hadda la furayaa bisha dhexdeed project saddex sano socday oo 400 km square dhulinteele oo garan kartaa waa dhul ka badan dirdab iyo jabuuti inta u dhaxaysa ayaa dambal laga soo bilaabo ilaa meeta galbeed sa loo kaco dirdaba laga dhaqaaqo ilaa dawalla intuu dhaxaysa square-kaas every 5 km qofka safarkay baadiyuhuna inuu biyaha halkan weysada ka dhaansado hadduu xoolo watana ka waraabsado 5 km kale markuu sii socdo haddana inuu ka cabo ka waraabsado 5 kale markuu socdo kolka inta meelooda biyo istaagayaan ama biyo laga cabayo inta meelooda la istaagi karo biyo laga cabbi karo waa qiyaasan kartaan gobollo aanan alif ba loodhan ba jira waxyaabaha idinka sheekeynay runta markaas ku sheegay kuwa aan ceelba weli aanan kuwa aan ka odhanin baaba jira kolka waxa weeyaan perceptionka odhanaya gobolka sidaa weey gobolku haddii uunan ugu horeynin saddexda gobol ee deegaanka Soomaalida ugu horeysa infrastructure-ka biyaha waxyaabaha oo dhan isku geeyay waxbarashada ayuu ku jiraa sideed kun oo qoys ayaan hadda doonaynaa inaan dajinno 4,000 oo qoysna hadda galaagteeda meesha gabi la yidhaahdo qof haddaad maqashee 4,000 oo qoysna aan dajinno harowe meesha la yidhaahdo oo midkiiba laga qoday 150 ceel ceelashina ay qaar socdaan qaar loo rariyay projectigu dhammaystirnay kolka guud ahaan deegaanka Soomaalida meelo badan ceelasha oo kale dib u dejinta ay ka socoto way jiraan laakiin su'aashu specific maadaama yahay oo gobolka ahayd xaaladda gobolku waa sidaas wadooyinkay noqotay wadada dawanle ilaa iyo dirdhaba hadda waa kala bilaabay waa laami trekkii oo isaguna gabagaba ku dhow wada ka soo baxda mulli inaad waa ma ayso meesha la ka soo baxda abdam soo marta mulli soo marta abdam soo marta biki marta eeran marta dirab halkaa ka gasha shinniila halkaa ka gasha harawe mille hadhagaala saw socota iyadana hadday bilaabaysaa oo designki baa dhammaystirmay xagga wadooyinkana qaarkaas weeyi kolka gudaan sawirka horumarkuna waa ka arrinta dhulka caddayntii xundhafiya galbaluna
أني قو صوب قابين أيو تاريخ بدن إليه رأي وآلو بدن تهي إنتا سنقو صوبه شركة عزولينا المغشين مويني وان تهي بوحي بروبوغان ده لغسان أيو تاسوارك للاكين عرقتي ده يدو نحوين مال دادا يكوش ريان دادو غايكا قطشان أيان والسرود وين من أنا واقع سوور جودي إلا سياسة أيو سياسيين كالين أيو وادئك ستنا واقعي لالين أيني لبا أريوان مالولو تقني مالي كان تقني إنا نام نقوغي لالينو هيلي هو وحي نوغا باهي نال سينو سلاما كان تقني قادي باني وانتستين بابور بان كارانا تدار كان نغو جوغا بابور نوصو قادان كارانا بيقولادين بردانو جوغان بابور وياري وان سيي تسادو كي نشوكو هينو ساكو كبكووي انبان اوغاي انتا وحي كاسي بحسان مركد دي odayaash iyo in ugaas halka la iska dhigo wax soo raga la ciyaaro kala siyaasadooda ka baxsanay jireen ee tawa gaar anaga iyo qaar kale oo markaanay way waska soo raga laakiin arin la xiriirta ugaaska iyo odayaash iyo ma jirto markaanay anagu iyo shirki xisbiyi iyo wax mucaaradada iyo waxas ma jirto iyadu odayaash la xidhay laawin ha waxwi taas la ma ku taray suuash waxa iyo xiro inaan mar labada waxa iyo aad qortay oo dhan su'aal wad ka dhigtay ma maqlay ba taa waxa inaan odayaash waxwi in odayaal la xiray way jireen koy laatan qof ayaan xinnay odayaash ama kala lagu xirayna aniga ah marka idin sheego shan boqol oo oday intii la xiray la koy laatan baan xirnay waxay badan isku dhaxlaaqmay baa jiray waqti dhaxlaaya inaan wixii la dajiyo waa in waxay qasab noqotay markii xaalad faraag ka bixgaaday in dadka qaarkeed oo hormuud u ahaa oo maartaanay waxyaabaha qaarkood iyaga laftigoo aragtidu unay ka khaldanayd oo aan xumaan kale jirin xarigooda yaalayna xisbiga shirki laba xilli shaqo kubada waa wax shirki cadbiri ka dibdacay weeyaan xarigan shir cadbiri sabab loogu xiro qof laba jirta anagaaba tagnay oo maalin joognay oo ka imanay qof ganacsada ahoona tegin oo darba joognay ma jiro yaal xiray ma jiro laakiin arrintan odayaasha su'aalaha la weydiinay arrin baa jirtay booliska looga yeeray dad dhalinyara laga daba diray rabshad baa ka dhacday xeradii booliska intii oo dhan waa la qabtay xabsiga dhexaa la galay xukun baa ku dhacay afar afar sano waad maqasheen kadib markay afar afartan cisho xinaayeen saamaxaad buu u fidiyay madaxweynaha intaan ka wada hadalay xabsiga anaa ka soo qaaday gurigaygan keenay jigjiga dharkan ka bedelay timahaan karnay bas baan soo qaadnay waan cazumadaynay oo cazumad baan u sameeyey kadib nin kastaba gurigiisii magaalada diraba dhalinyaradii iyo odayaashii nin kastaba gurigiisa gaadhiga hordhigalaha baan saarnay hataad u bahatii la hadlay iyaga guhaadii odayaasha inaad garanaysaan sooma cali moosi iyo aad baan aanu isku wada garanaynay si fiican baan qabay laakiin xarigu arrin xasaasi oo jirtay buu xirmeed khaladkan iyagaa xaqiiqada marka la sheego annaguna badbaadu waa naga ah xarigayagu haddii dowladda federaalku ay qaban lahayd xaalad faraaga bixi xukunka ku dhacayna lama saamici karin kolka annagu inaan qabanno kadibna beri markay saxmaanaan saamici karno adu waa wey ma raba inaan ka shakeeyo waa wey iyagaan ku badbaadinaynaa samayna annagu sayna u qaadataan saamaxaadaana ma ihilin haddii jeelka dhaxalabi kolka guud ahaan taas sidaas bay ahayd arrimo badan oo jiro oo laydiin sheegay ma jireen wax badan way saystaan la niili ma jirto si guud baa igu taaban waddankii iska nabad buu ahaa odayaashu way iska fiican yihiin